amniga waa priority-ga koobaad ee dowladda federaalka ay leedahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. waxyaalaha qorshaha ugu horeeyo oo ay dowladda ku shaqeynaysaa ka mid tahay amniga. saa ogtihiin Soomaaliya waxaa ku habsaday argagixiso caalami ah oo ku soo duushay oo ku tarantay oo ku tayeysatay oo ku xoogaysatay muddo dharna haysatay ummadda Soomaaliyeedna dhibaato iyo aafo gaarsiisay iyo abaaro ay ayaga sabab u yihiin amni darrada ay sameeyeen. sidaas darteed dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga iyo dowladaha amniga ka taakuleeyo waxay qabteen shaqo muhiim ah oo amniga ku saabsan oo ugu horeysa dowladda federaalka ah oo ay koow ka tahay dib u habeynta ciidamada, in ciidamadii dib loo habeeyo, reform lagu sameeyo, in la sameeyo taliyayaal ciidan oo tayo leh, in tababaro iyo hagaajin ciidamadii lagu sameeyo si looga howlgalo gobollada Soomaaliya oo dhan loona soo celiyo amnigooda. waxaa kaloo la diyaariyey qalab ay muhiim u tahay inay ku shaqeeyaan ciidamada tababarkooda soo dhamaystay. waxaa laga howlgalay oon ka mahadcelinaynaa howlgallada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo amisom iyo dowladaha kale oo gacanta ka geystay horumar fiican laga gaaray ilaa iyo la marayo ugu dambeyntii degmada Awdheegle ilaa iyo la xoreeyay gobolladii degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire iyo Mareerey intaba la xoreeyay loona sameeyay horumar kale oo ka fiican. annaga haddaan nahay koonfur galbeed waxaan diyaarinay ciidan loogu talagalay deegaanadaas la xoreeyay 400 oo biliis ah oo deegaanadaas dib loo qabtay laga sii howlgelin doono, xarumahooda ka sii howlgeli doono. waxaan hadda diyaar u nahay oon diyaarinaynaa dhowr jeer oo horena laga hadlay shirkii Brussels-na ku jiray dib u furista jidka isku xiro Baydhabo iyo Muqdisho oo asagana qorshihiisa meel fiican marayo. ciidan 400 oo biliis ah oo loogu talagalay jidkaas waa xareynay, tababar baa loo furayaa asagana. waxaan rajaynaynaa in loo diyaar garoobo. sidaa ogtihiin safarkii hadda ugu dambeeyay ee Prime Minister-ka uu ku yimid koonfur galbeed waxaan ku tagnay 3 gobol aniga oo la weheliyay iyo wafdigii la socdayba. waxaan soo marnay Bakool, waxaan ka soo diyaarinay oo la soo diyaariyay ciidan gaarayo 900 oo ciidan ah yaal dib u habeyn lagu suubiyay, la qarameeyay, loona diyaariyay inay diyaar garoobaan howlgallada ayna qayb ka noqdaan isku furka jidadka. sidaas oo kale waxaa la diyaariyay Baydhabo oo Prime Minister-ka arkay oo tababarkoodu u dhamaaday ciidan 600 ah oo ka howlgalaya ayagana furitaanka jidadka iyo howlgalka lagu suubinayo gobolka isku xirka Baydhabo iyo xamar jidkiisa lagu furaya. waxaan ka mahadcelinaynaa madaxdii iyo dowladihii iyo dowladda federaalka iyo amisom oo gacan fiican ka geystay sidii dib loogu soo celin lahaa amniga deegaanadaas. qorshe fiican iyo siyaasad fiicanna ka gaaray. siyaasadda qaranka ee amnigana meel fiican la gaarsiiyey. mudanayaal iyo marwooyin aad iyo aad u mahadsantihiin intii ka shaqaysay arrimahaas amniga iyo inta madaxda inta isugu timid aad baa u mahadsantihiin.